bulsha dhalinyara ka qayb galaysa waxaan kala baxayaa nuxurka iyo waxa ku jira kan laba taageer u leeyay dadkaas hal taageer u lahaa oo wixii daawanaya ee video ahaan daawanaya unbuu taageero u lahaa laakiin kan taageero lay fuuleeyay in maqli jirtay doorashooyinka markay dhacayaan waxa jira goob joogayaal caalamiya weli wuu dhalinyaradu burcadda ugu shidnayd grans aad iyo aad tubtanka ka ciyaaray ugu horeyntii daawadayaal way tahay aynu ku horeyno sheekooyinka bulshada aadka uxiisaa xamaasada badnaa ayaa bulshooyinka taageeri jiray ismaaciilo sheekadaada ugu horeysee waqtigaa darawalka ahayd dhiina wada jirta intaanay nagu gelin ay bulsha badani maanta ka bogan doonto xilimay kula tahay inaad markaad waxaad ii sheegtay inaad markaad sheekooyinka adigood ku qosashid dadka aad usoo gudbisid sheekadii u horreysa goormaad istiri bulshada macnihii riwaayad unba lagaala bartay sheeko usoo gudbi caabta ma aan meel isugu nimaadnba iska qoslay un markii dambena saas bay sheekooyin horta igu horreeyay ma jiristo ka horreeyay ha balse waxaan imikala kusoo bandhigayaa gaadhigii anigu aan ugu horreyn laakiin ugu yaab badnaa inta baabuur iibsaday anaaba darawalka ahaa eero ciyaalaan ahaa kadibna adigu waan iska shaqaysto lacag bay soo gashay baabuur fara badan afar baabuur baan guri isugu keena doolayn bay ku sheegay afarta baabuur mid garandu ahaa midna markatu ahaa midna dhaynu ahaa garandaa marki hore inaan ku raaxaysto aan kaxaysto haddana markatuga cilmi laga iibiyay garan maayo ciyaalnimada waxyaaba ilaada moogta markaasaan dhaynahana balniyo inuu wax soo saaro uibsa deedna habeen inagoo qaydsanoo meel fadhina baa niman dilaalin harayga mareen wahilwil drefel nashli baasweli xagga hore ku dhaqaaqaya ilaahay sabaystaan ku dhaartay ciiddii inay taabanayn waad garaysaa nin dilaalada digiyada basbaa la kala miisanaya ma kasoo tijaabsada maya ka tijaabin wana murqaasana meynu kici karan deedna waa lagu saastiy gaadhigana toddoba habaar baad qabtaayo reer waliba waa ku eeda reer kastoo aad u gashaa uu ku eeda show guntaa laga istaarmaya jaqadha gaadhu waa bilakrish waana bila break taagaguna uu daloolaayo waa dhayni kurkanooshia gare hijiinkaaraa ku fadhiyaba hijiinkii waa hoostaada bayl baasaa uga soo karaya hola bawaasiirta ilbidhaf soo ku qaasa dabeedna deedna waxaa dhacday maalin anoo meel ku maydhayo blaagi safaynayo majin qalashay halkaa dhashka warkay taalo laba qori ka goostay aan blaag safaynayo blaag oota irbadda lagu safeeyay aan saa ugu eegeyna lahayeen kale ayuu oday waaryaa odayro gocaso miikay warnaadgaadhiga maadigaa lahaa gaadhiga xaggiisa sare waa qurux shilkiis waa xafiis macaa laadhuyaasaa ku lasho halqaan ku dhaartay gaadhiga aysoasin kadib dabeedna waxa dhacday odaygii baa idhiga kare adoyrad laba caruusi caruusi iga soo qaasa halkan maxaad igu keenaysaa laba milyan weye adeer milyan sideed boqol baa haysaa kee lacagta bar xaafadda aan uqabay bar shidaal baan kaga shubay bar kursiga dabeysa ayaa umaqala ayaan ku kora hadha soo ful markii la gaaday shaqadha wa baabuur kala istaarato iska tagto seerada si socda nala abiibyeelkan wa odaygii war maxaa haysata gaadhiga iska fadhi adugu darawalki waa dhididkaa saaray hulacan labadeedabana haysta waa reedhe xagu naqasku nagaga xidhay meesha naqasku nagaga xidhayay waalkey aasaan ku idhi saa ku idhi inay gaadhiga saarnow hadii goraala qofka kala ganacsanaysaan inay isku soo dhadhawaataan ma yara fiicna inaad dig kala gashaan baa fiican mogta lacag u cabad kala helaysaa lakin haddaa saaxiibtaan daanu macmiilshii baan ahoo weligii soo rigi tobrigada ugaraasa waa iskaa ha gaadhigaa istaarmay uuro kaare mooyaane saqadhisa burmidaa daloosho kaare mooyaane wax kale mood maysa meeshii waa sixdhaqiiq laba wada socdaa sakariya iga tega war waa kusoo rtadaayna marka yaa kuu sheeka dhaafila gaadhiga mid yarba hoon u ah hoon male gaadhu gaadhudii hoon male kaay caashaay ka bay taagna waaye wallaahi in farageeto dhulka lagaaga urur ay odhanayaa moogta dabeedna gaadhigii baan istaado marka gaadhiga waa bila kilish gaadhigan smiidka kilish daanu lahayn smiidka dee kuma gelayo qaar baan aarqabta marka lala yaraya u socda gaadhiga mishaaru wareegaan ayaad wanka qa
إلى الدباح دقاها يسوى حار هين وابلا كمان سوق هذا كتير ربق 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 تدنا أضيق أضيق سأسولي مرقا زيدي مرقا سوق هل كنا أول الباك يسوي فيد نبدأ شامع شو أروح لمن أنا رجالي دا بيدنا شاسوي له هذا لا لا أبد اللي أول اللي هادي أول الباك استي حقا أول كسم صار أفرا بعد الدبل قريقة بتفرا ماريا يبقى هو عالي واب حمصر واروه قاريه سارمني استيش ما تسوك الشيء والله ينطقوه بابا سيلد بك لبري ايو اتكيسين واي دي وحان خرانا كسو عضا اللي قفكو راحو ورعا قاريه ما وقت شو دبك لبا استاق استاق شهادة ويضا استاق استاق مصوى عليه استاق قاروه نيب لبريك ادنا ني سكوابي دقا حبيب اكو شوشي وكاب بركي لدقي حاك لدقي هرمي بول لدقي وتقرصاتي وما ضحتي انا كهر دقي صوت ربع شرفة من انا كوير ريدي من انا ليوسي يا من انا كوير ريدي من انا ليوسي ريدي قار ماشي في ديال ورا مقان كاين حماني الله ودن ني مركي كل دين عنو يا عن كل دين عن ارخو كعنو نهم حس كويسه والله لو قرن ما وهر غادي بنو كري ilaa waa reer miyiga garan ma halka xanuun sa gaariga magaranay uu xanuunsanaya gaarku kaas oo waa sidii halka buqta war anagu gaari galgu soo waa dhig dadna markaas ku raaray dhe ninka gaariga soo kreesto gaariga inuu socoray isiga joojiyay anigu de waa ka garhaba aw shaydu waa wataay hadii aan gaariga u dhaqaqin de aniga halay qabso ama aan hawshiisii fuluwa laakiin ninka de kibreey bulaga qabta mid ay iskirnayna showbiri ay mid islaayeen uu ka qabto yiri wad gar daranta ku yiri kiiba surmay jaamac wanaga birgi baan lahayn wad gar daranta اللي هو يدخل في تبريس ولا طيب فول قارق والله هو فرصة وانا كده قاعد مع العات اللي بس كله وهاري كده هاي سارنا خص بي قبتينه كله في فريسة دخلت يكو حلا شغل هو هو بس كله بلا سارنا الله ما بلا ما تجاو سارو قارق كده سارو بس هل كي بقى يستار وان دقاق وضاي كيو سيدا دعرتي وك عيني ساولها ساولها دعرتي وك حلا وحبك النورين برليسة انت تريد تستق انا اتعب واسودك دغد دلقم تراويح بو كجرا واسودك بل بير بي شح سو ها قال كيف سو اسودك ني هو مش ولا يمينيو ادنا وخير والله عروسك عروستي راعي غارين غارين كلا دون اد الله كبرك العتين قادو الله كبرك اد رغت وار انيغي با حنون قبه هلا اغو سوري انت سررنتا دمبابا انيغا دادر غاريا كايسو ninkii caruuska hadal gaariga saw ay ku suuab gaar wuxuu qabso ka soconay war cilad ma garanay odag dadna ki caruuska baydi ee odag ee war fulana la gaariga lacag soo bixse war gaar wuxuu qabo ma ma qabo way caruusadiiba aashay inanta maqasho la joogta inanka geel la joogo waxaad ku tiraa haade gabadha guriga joogta qolada geedka fadhida kuwalooda la joogo waxaad tiraa aasho yeera فرنت ولا سوق البنيه تن مقاش واحد يقول بنيه انا قال له وار عمره واحد لو يقول حافظ الله هذا لو عاش ويا ده اي حافظ اي عاش صص لو قد بنيه ووريغي تليفون كان يعمل جران ارسل دي ريكورد نشل بس لي سيت نيكي غرني غرني اكيد بدن عصاها نيكي غرني غرني وحو ليه هي وحو بحيسا اي او غبا حي انك عبريو حل عروس كده هذا وحصل واحد رس aya gaariga soo fulay intaan dhaqaaqin ba kiiraay hoonka ay ahaa waa shoo cunay kala go'a waxba maqleen ba waxba dadka ka soo baxay dadna xusay meesha cuntay iga reebdhe kiiraan ba afriya ma shaawin saw ko war waayishay baad tuli xig jaac niki yar oo nafta ka laban qaato taaba joog joog taaba joog waxa ku dhibaato ka hayday shay ها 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 ها
تدنا عرسكي عرسدي شو ود عانقيل لسه عبيي عرسكو دي سوغا لو كاري او واخ لو كاري وهي بعلاش طب هدنا وا كل لحا لحاي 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 انت انت نوع على يراه ايا لس ايغام سوا هو عاد عاد يجي وكرا دعي موجد يجي وكرا دعي ننسى هدنا صدنا ليلى هم كسالس ايغام سوا هو على بي تلفون استعان تريبا هدو با عروستي تري استاغ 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 وما شو نفتي بعيس انا استاغ ادو نسوليب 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 هيل كواب قوق وا استاغ تاخد ديك فرو على داغ ديك سبود غاد مراد ديك سمات ابا كتشن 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 داغ ديك فرو داغ ديك فرو داي جاي لها بكش وفبتني فردني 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 قاع غاد كسار وا كوستبيش مرو غلبت سليغي تخسيغا نا عسل سوق دل دل وا كاي غوري ورغو دي ميد ساكول بنن دي دينس انا دغن كاستمر كاس برن نايغو جيرتي موغت انا غاد نوركا نات ديغول الغور نو كيغ ترو فيرم سودا كاسيري كاسيري الى هم يمويدو الله لا كروسي كو اروسي هيا ودنو هو كديبتي تاخذ اسكا صوت المجرفه ده انا وهدا ما قروا المجرفه ده وا يلك سري سارنت دبي بلا سوري وار مخيل ما هلمان ويلي يا بنت الله هو ساسل كاسكي واريا وار نغو دمن واريا وار نغو دمن واريا نغو دمن نغو دمن نيو نغو دمن ناسي ناس كلو واي نغو دمن نفتي بها ساس لا توف كو نفتي ماشي لو غيمني مكت والله يا دوستاو يا الله باور شو راس تتحس انت انت لا سن لا ور ما ارتست لا ماشي كو صوري misoo waqf meshay loo ku dhaawacmay hasar gurri wuxuu baan arkay garabkiisa ka arkay aruusadiyo halka board kulo xaradu way intahay galay halkan baalki gashan tirci meel baa iska gashatay oo saas saar sawari ari ari oo to to taas qabsanayo ma kubaneyo lagu dhimanay oo taas qabso kadib dadna sawir sadacno tibashna leeligi soo galay fariisada fariisada ما يمي مي سكده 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 ورا سودة سودة أحباق الغد كده نحن هاي أنا سيو قري وأنا أركي أنا سيدي قرب كيسكار أري أنا هو توتا وتوتا وتوتا أنا عسوي نعسوي الله يقول مني مركز سيدي سو أوتيكو إنت هنا مركز نفسك كده درك عنيس بيك أنا قبها الطبب حلو سكوا هنا إيه كده بيدي ما يطلع هاد قاد ساسو كده بير halkaas aad dhawaadka dhaad keed garwaay bay saa ugu laabtayno ka warkoodeedna ooda ee gudaha ay qosol ka farabada la hitaay dadna qayso kirchidi suuq kirchiso ar maxaa la soo aru caadi hawla garo waayo kaal dadna kaalo u iimo oo fadhno noti markaan soo galay sinada istibtana laga qaaday adigu aan u soo magaray soo galay ayay iga digeen labadii garood aan garood ala sa hurdoor ka dambanaa qaaday aan isku soo sa madax haydaan la ilaahay madax haydaan balaa ilaahay ku wardiyo hoosta kale anaga ilaahay noo ka soo mariyo kaari ayar hadan qisaysay ka sheekayo markii la soo dagay reer habeen inta cashada u gastay qoosh karaaday odobeedna intay casarkii kale iska dubanayo arurti daawii ku xoonsanto odayga furti bil ugu horeey odayga qaatay waa halka la fadhiistay iska waray ciyaalka dalawaasi aad naga soo yeeshay ayuu intu haa kaga qabtay sabada kaga dhigay horta hargi ahba isteeri ka hoosisa kaga xirna markan saaran hay qaar ba ka dhaxlay aa ku ridina ka dagtay gurin dan iyo yaal la gurin bal taayro ruku ma ugu qaadabay qaarona ay soo raa ka dagtay ma ku ridina sanka fur dilaga kada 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 daarka lagu dala habaar ilaahay waxa 40 ku jira gaarin kaaga si darane marka ay xaafad way kiraasteen moqti
برمدا دولوشا دق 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 ادو كار حفد رسول الله مرس تتنا نسك دم بمت سوا قيله هو تدي باري ومسكي اللي ايا سوا استارا نخ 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 تدك إلهي وكرستي كاسي إلهي اللي قادوا هوار كهبي هو البيج الصعدة إلهي بتسنت قالوا قال يقولوا آه ولا يقنيس آه وعو قالوا لقيت كل كل حمد جي خواتي بلا شادي فريسة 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 وقبل وقبل فريسة فريسة أو فريدنا. آه. الله فريدي معي. الله فريدي معي.